shan dhacdo oo aan weli xalkooda la helin. Lambar 5 Jackie Chan. Dhammaadkii October 2015 gabadha journalista reer British Jackie Chan ayaa waxay soo gaartay airportka Turkiga si ay ugu sii duushay dhinaca dalka Ciraaq, halkaas oo ay ugu shaqeynayso ururka hay'adda IWPR. saacado kadib ayaa meedkeedu waxaa laga helay qolka nasashada. wararka waxay sheegayaan in Jackie Chan ay isdishay iyadoo isticmaalaysa mid ka mid ah xarga kabaheeda, laakiin tani waa mid ka khatarsanaan karta. warbixin hore ayaa sheegaysa in Jackie Chan ay ka niyad jabtay ama ay ka walwashay kadib markii ay ka tagtay diyaaradii ay raaci lahayd maadaama aysan gadan karin tigidh cusub. waxay haataba in yar kadib waxay si fudud u iibsatay tigidh, waxaana meedkeeda laga helay lacag gaaraysa 2,000 euro iyo 2 kaar oo credit card. sidoo kale waxay kasoo shopping gareysatay elboorka dhexdiisa ka hor inta aysan isdaldalin. warbixinta ayaa sheegaysa in Jackie Chan ay go-aansatay inay shopping gareysato ka hor inta aysan isdaldalin, balse lama oga ilaa hadda sababta saxda ah ee ka dambeysa dhacdadan. Lambar 4 Lars Mittan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro 28 jir oo u dhashay dalka Jarmalka, wuxuuna dalxiis u aaday Bulgaria halkaas uu la socday asxaabtiisa, balse dagaal ayay ku galeen dalka Bulgaria. dhagta ayaan wax ka soo gaarin. dhakhtarka ayaan u sheegay inuusan dib ugu noqon karin dalkiisa ilaa uu ka reystay dhagta, wuxuuna qol hostelka ka ijaartay dalka Bulgaria. waxaa dhacday in habeenada kamid uu waca hooyadiisa una sheego in noloshiisa ay khatar ku jirto uuna cabsanayo, isagoo u sheegay in credit cardkiisa xataa ay dhib ku jiraan. maalin kadib ayuu mar labaad hooyadiisa wacay, wuxuuna markaan si toos ah ugu sheegay in 4 qof ay noloshiisa khatar ku tahay oo ay raadsanayaan. subaxnimadii ayuu booliska wacay, booliska ayaana waxay u qaadeen xagga iyo dhinaca elboorka. wakaa Lars Mittan oo boorsadiisa wato oo faraxsan, markaasna rajeynaya inuu dalkiisa dib ugu noqdo. maxaase dhacay? daqiiqado kadib ayuu asagoo ordaya kasoo baxay elboorka. cid taqaana ma jirto wixii ku dhacay. Lars Mittan alaabtiisa ayuu meesha kusoo dhaafay. dad markhaatiyaal ayaa sheegay inuu elboorka cabaar ku dhex socday. ugu dambeynna Lars Mittan wuu mirqay. ilaa maanta ma jirto wax warbixin ka hayo. dadkiisa ayaa kaa codsanaya in haddii aad wax warbixin ka haysid aad facebookaas ugu hagaajisid. Lambar 3 Brian Shaver. tani waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu daran adduunka ka dhacay. Brian Shaver wuxuu ahaa arday dhigta jaamacadda caafimaadka. wuxuu habeen go-aansaday inuu u baxo banaanka isagoo isaga iyo laba gabdhood aadeen Ugly Tuna Club la dhaho. waa la arki karaa Brian Shaver oo soo galaya clubka isaga iyo 2 gabdhood oo ay mid ka mid ay tahay saaxiibtiisa ay muddo dheer wada socdeen, isagoona u sheegay in 2 maalin kadib ay isku guursan doonaan Miami. gabadhan uu jeclaa. waxaa la arki karaa Brian Shaver oo club ka soo baxay 2 gabdhood oo uu macsalaamaynayo, asagana dib ay ugu noqday baarka. markaas kadib Brian Shaver cid aragtay ma laha. security ayaa waxay sheegay in clubka halka meel laga bixi karo, iyadoo ay jirto hal meel oo gadaale balse aan loo ogoleyn in dadweynaha ay ka baxaan. waana tanaa halka meel oo gadaasha ah, balse dadweynaha looma ogolo. xitaa hadduu kasoo bixi lahaa, meel kasta waxaa ku xirneed camera. ilaa hadda lama arkin Brian Shaver oo baxaya. marka su-aashu waxay tahay, Brian Shaver ma baarkan buu ilaa hadda ku dhex maqan yahay? waa la yaab. Lambar 2 Alan Jell. January 2013 Alan Jell wuxuu safar waalan ku dhex galay Ingiriiska dhexdiisa, isagoo hal maalin iskaga dhex gooshay 4 magaalo. waxayna dadka ilaa hadda isweydiinayaan sababta Alan Jell ku kaliftay in hal maalin oo qura uu iskaga dhex goosho 4 magaalo, laguna dhex arko wadooyinka 4 magaalo dhexdooda. taasina ilaa hadda waa la yaab. Alan Jell ayaa wadooyinka dhex taagnaa habeennimadii oo idil, hase ahaatee subaxnimadii ayaa Alan Jell meydkiisa laga helay xeebta isagoo qaawan, hal kab iyo hal iskaalshana wato. waxaa sidoo kale la yaab noqotay in Alan Jell afka loo geliyay headphone
earphoneada telefoonka, iyadoo la isweydiinaya tan inay tahay mid uu isdilay. jaakad madow ayaa ag taalay, taasoo laga dhex helay boorso ay ku jirto 95 euro. id kaarkii iyo credit kaarkii ayaa laga waayay, hase ahaatee sawir yar oo Alan Jell oo yar ayaa ku jiray. jaakadan ayaana ahayn tii uu watay maalintii uu dhex hadaafayay magaalooyinkan, balse Alan Jell dhacdadan Alan Jell ilaa hadda waxaa isweydiinaya Ingiriiska, lamana hayo ilaa hadda Alan Jell inuu isdilay iyo in la dilay, waana la xalin layahay kiiskan. Number 2, The Jameson Family. dhacdadan waa dhacdooyinka ugu daran ee laga sheego adduunka ee dadka dhumay ee maqan ee la la'yahay. familkan ayaa waxa ay dhib ku qabeen oo gurigooda degnaa reer aakhiraad xanaaq badan, sida ay ayagu sheegeen, oo xitaa gabadhooda 16 sano jirka ayaa la hadli jirtay cunug yar oo ay dhaleen reer aakhiraadka. saas ay tahay, waxaa sidoo kale ay sheegeen in naag garbalo oo malaa'ig ay ku sheegeen in guriga ay imaan jirtay oo ay arki jireen. saas darteed James ayaa biskoolad u soo gatay si uu ku difaaco reerkiisa, wuxuuna sidoo kale guriga keensaday Bible uu aaminsanaa in uu iskaga difaaci karo dadkan reer aakhiraadka ee aan loo jeedin. hase ahaatee markii dambe waxay go'aansadeen inay iskaga guuraan gurigan, iyagoo agabkoodii iyo waxoodii ka rartay baabuurna ku rartay. sidaad u jeediin baabuurka waxaa koraya ama ag socda waa Jameson family, waa ninka naagtiisa iyo cunugtiisa. hase ahaatee ma jiro qof la hadlaya. kadib way baxeen wayna guureen. si socodkan ay socdaan kadibna cid aragtay ma laha dhimasho iyo nolol midna. waxaa kadib la arkay baabuurkooda oo meel yaalo. hase ahaatee waxaa ku jiray lacag gaari $32,000, kaarar iyo waxyaabo lamid ah. sidoo kale eygooda ayaa isbitaalka ku dhintay. kadib markii aan kasoo dhexgalay ilaa hadda ma caddo wixii meesha ay ku dambeeyaan familkan, iyagoo dalka Mareykanku uu sheegaya in ay dadkan isticmaali jireen drugs, laakiin baaritaan badan kadib waxaa la ogaaday in gurigooda haba yaraatee wax drugs aan weligood lagu isticmaalin. waana videogana waa videogii ugu dambeeyay ee laga duuba reerkan. ilaa haddana lama hayo. hase ahaatee meel 30 mayl u jirto meeshii ay ku qalimeen ayaa waxaa laga arkay 2 meyd. kadib markii la baarayna waa ay noqon waayeen Jameson family. Mareykanka ayaa arrintan ku tilmaamay arrimaha ugu daran ee dadka la waayay, iyadoo ilaa haddana familkan wax war aan laga helin iyo halka ay ku dambeeyaan. ku mahadsantihiin daawashadiina.